السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود ياشينا كحران هيل شعب تي في وحان هالكان إذن كوغسو قدبينينا ورركي وقدن بيجي سوماليا إيا عالمك فضلا هدي عدن نقو عصبتهي نقو صبير سبسكرايب سار أصحاب تاذن ألو ذاك ورركا إيا برنامج ذاك لدوان إسيدة جوك تداه عن إذن كوغسو قدبينو قضبة ذا وركي قاعد كدا وان دون تان ايا وحاكمي ده مريكينكا او هنبليي دورة شدي كدع دي مقالة ده دوسمري يغو شيغي ان دورة شدي او كسو بحي قرقور ايا هيد ميد اي سيدو اولا سعودين اسلامر كان سيهو فان كدع دي سياسيين تا معارض كا ايا كهد لي حلبان او دوا او غوري يو وحا او شيغي ان قلمودوك او سدح قيب امينكا او كالجوكتا ay ka shaqeeyeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka wasaaradda arrimaha gudaha qoraal ay ka soo saartay doorashada uu ku soo baxay qorqor madaxweynaha hore ee maamulka galmudug Cabdikariin Guuleed oo u hambalyeeyay qorqor isla markaana u diray fariin gaar ah Xasan Daahir Aweys waxa uu ka hadlay khilaafka galmudug xaafna waxa uu sheegay doorashada ka dhacday dhusamare inaysan ka duuneen tii hore uga dhacday cadaado ee lagu soo doortay Pasto kaasi oo ilaa iminka aan la ogeyn meesha uu joogo fadlan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinku soo gudbino warkii oo dhan magaalada dhusamareeb ee xarunta maamulka galmudug maanta waxaa ka qabsoontay doorasho muddooyinkanba si weyn loo hadalhayay doorashadaasi waxay ahayd tii ugu waqtiga gaabneed marka loo eego tartanka madaxweynaha maamulkaasi iyadoona uu ku guuleystay Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhabarka ka taagneyd isla markaana inta badan mucaaradka ayaa doorashadan isaga haray safiirka dowladda Mareykanka oo fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Ambassador Yamamoto ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa barteeda Twitter-ka ku soo qortay in geedi socodka siyaasadeed ee Galmudug uu yahay bilowga geedi socodka dib u heshiisiin sal ballaaran. Geedi socodka siyaasadeed ee Galmudug waa bilowga geedi socodka dib u heshiisiin sal ballaaran. Ambassador Yamamoto waxa uu ugu baaqayaa qof walba in uu ku biiro wada hadal nabadeed isla markaana laga fogaado qalalaasaha ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Warka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safaaradda si dhow ula socotay hannaanka doorashada Galmudug isla markaana ay soo dhaweynayso madaxweynaha cusub ee maamulka galmuduga. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Ambassador Yamamoto uu hambalyo u dirayo madaxweynaha cusub ee galmudug ee la doortay mudane Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, taasoo muujinaysa in Mareykanka uu aqoonsaday doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Haddaba mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay doorashadaasi waxaana ugu horeeya xildhibaan Odowa kaasi oo sheegay in galmudug oo maanta u kala qaybsan saddex qayb mas-uuliyadeeda ay leeyihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta aan isdiiwaan gelin ee galmudug ayaa sheegay in uu ka shaqeyn doono xalinta galmudugyada badan ee haatan jira. Qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay deegaanada galmudug ka abuurtay galmudugyo badan waxaana maanta uu sheegay galmudug in ay ku sun tahay taabagelinta kala qaybsanaanta iyo weliba kala irdhowga bulshada reer galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayuu ku eedeeyay inay sabab u yihiin in galmudugyo badan ay yeelato deegaanada galmudug saddex madaxweynana iminka ay taagan yihiin waxaana kulan lagu dhisayo galmudug mid ah uu ugu yeeray waxgaradka odayaasha dhaqanka iyo saamilayda siyaasadeed ee reer galmuduga. Waxa aan ka qayb noqon doonaa xalinta galmudugyada badan oo ay abuurtay dowladda federaalka ayuu yiri. Maanta waxay dowlad goboleedka galmudug ugu suntan tahay maalinta taabagelinta kala qaybsanaanta iyo kala irdhowga bulshada galmudug. Madaxweyne saddexaad ayay dowladda federaalka ahi ka magacaawday caasimadda Dhuusamareeb
مريب إن قل مدوك يالا تصدح مدحويني وحام مسولية ديدا إسكالي مدحوين هايو الرئيس الوزارة هادالك محمد عبدالله فرماجو يا حسن علي خيري سيدا لوذا أكسوني هاي لبضان مسول وحاي مدو السنة كدو كشقينيين إني قل مدوك كساميستان مامول اي غعانتو دا كساميستان وحان دمان وح غردك وضياشا داقن كا يساملي دا سياس ديد اي رير غلمدوغ يو سدح دا غرب اي حد دا ساكي غلمدوغ اي او قيبسانت هاي انا نسوغن نمانو سيدي آن مامول او دا ديسان لهين ايو يرين مروال با وحان او تاقنان دونا هل هايس كيغي اها غل مدوك ميد اه وان سي ودي دونا وحي اديك يو هرو مرا اه اي آن ديگان كاكا ودي اما آن لجعلا ويرين وحانا او كميدي هاي مسوليين تي هميغا او غجري اني اسو استاگان حلكن بل سمركي دنبه دي دي انو اسك ديوان جليو قدiga دورشوين كا دولد فدرال كاي سوماليا كور اي كما مليسي وزارة داري ماه قده ها دولد فدرال كا سوماليا ايا waxa ay qoraalka soo saartay doorashada uu ku soo baxay Axmed Cabdi Kaari Qorqor wasaaradda arimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta ayaa qoraalka soo saartay doorashada ka dhacday magaalada Luusamareeb ee madaxweynaha loogu doortay Axmed Cabdi Kaari Qorqor warsaafadeedka wasaaradda ayaa waxa uu qornaa sidatan wasaaradda arimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta ayaa bogaadisay doorashada madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen ee ka qabsoontay dowlad goboleedka Galmudug maanta oo ay taariikhdu tahay 2 Febraayo 2020ka madaxweynaha cusub mudane Axmed Cabdi Kaari Qorqor iyo madaxweyne ku xigeenka cusub mudane Cali Daahir Ciid ee dowlad goboleedka Galmudug oo ku guuleystay doorashadii madaxtooyada ee ka qabsoontay Luusamareeb ayay wasaaraddu u hambalyeynaysaa ayaa lagu yiray wasaaradda ayaa u rajaysay shacabka iyo maamulka cusub ee Galmudug isbeddel mira dhal ah oo horseeda xasilooni buuxda iyo horumar ay si wada jir ah ugu tallaabsadaan dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka dhamaantii wasaaraddu waxa ay si wanaagsan u bogaadinaysaa go'aankii madaxda qaranka ay ku garab istaageen dib u dhis ka maamulka Galmudug waxaana ay wasaaraddu ka mahadcelinaysaa kaalintii ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre uu ka qaatay dib u yagleelida Galmudug tan cusub sidaas oo kale waxa ay wasaaraddu u mahadcelinaysaa odayaasha dhaqanka ganacsatada siyaasiyiinta dhalinyarada iyo gudiyadii dib u heshiisiinta iyo farsamada ay ka qaateen hirgelinta hannaanka dimuqraadiyadda ah oo ku dhismay maamulka cusub ee Galmudug ugu dambeyn wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa bulshada reer Galmudug inay garab istaagaan maamulka cusub isla markaana ay la shaqeeyaan si loo xaqiijiyo himilooyinka shacabka ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arimaha gudaha federaalka iyo weliba dib u heshiisiinta isla wararka Galmudug ayayna ku guda jirnaaye madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu hambalyo u diray madaxweyne Qorqor madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug siyaasina ahaatan si weynna uga dhex muuqda siyaasadda Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu waxa uu ku yiri hambalyo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari Qorqor waxaan ku rajaynayaa in Allaah uu ku fududeeyo xilka culus ee aad qabatay waxaana rajaynayaa in hoggaanka cusub uu ahamiyadda ugu horeysa ka dhigo dib u heshiisiinta iyo mideynta Galmudug marka laga soo tago hambalyada uu u jeediyay madaxweynihii hore ee Galmudug madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulkaasi ayaa waxaa jira siyaasiyiin iyo xildhibaano dhaliilsan nidaamka ay wax uga socdaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada la xiriira siyaasadda Galmudug gaar ahaan doorashooyinkii ka dhacay halkaasi madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaafe fadhigiisu yahay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ay la mid tahay tii hore loogu doortay Baasto ee ka dhacday magaalada Cadaado Axmed Baasto ayuu sheegay in uu shaqeyn waayay kadib markii halkaasi ay geeyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxaana uu sheegay Axmed Ducaale Geel Xaafe in madaxweynaha saxda isagu yahay baarlamaanka saxdana ay joogan magaalada
magaalada Galkacyo isagoo ugu baaqay in shaqooyinkooda ay qabsadaan wuxuu sheegay 15 bilood inay u harsan tahay kadibna baarlamaankan ay dooran doonaan masuulka iyagu doonaan inta ka horeysana galmudug isaga uu masuulka yahay Hassan Daahir Awes ayaa ka hadlay khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhaxeeya siyaasiyiinta galmuduga wadaadka xabsiga guriga ku ah magaalada Muqdisho Sheikh Hassan Daahir Awes oo muqaal iska soo duubay ayaa ka hadlay xaaladda galmudug gaar ahaan khilaafaadka hareeyay doorashada maamulkaasi Sheikh Hassan Daahir Awes ayaa markii hore dhaliyay qorshaha dawladda ee dhismaha galmudug isagoo tilmaamay in si qaldan ay u wajahday sida uu hadalka u dhigay sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in dadkii mudnaa ee aqoonta lahaa arimaha galmudug aan loo dirin dhusamareeb si loo qaboojiyo xiisada wadaadka ayaa sidoo kale xusay in uu si aad ah ula socday safarkii ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre ee deegaanada galmudug oo uu ku tilmaamay inaysan waxba ka soo bixin fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe saar asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida tooska ah aad kala socotaan Heel Shacab TV mar walba waxaynu ku tiirsanahay waa taageeradaada intaana waxa inooga idil warkii oo aad kala socoteen Heel Shacab TV tani inteenu dib ugu kulmi doono warkankan xiga nabadgelyo